وشيغنو إن ماركتي فوها نبض ليهاي ولا ليهاي واحدة بو علاضنا يسي جرين dadkuna maaragtay hadeer hal ciidan yeesheen booliska biri yeelan doonaan military saadan bay yeelan doonaan odayaal isku dhafan yeelan doonaan haween isku dhafan dhalinyaro isku dhafan saxaafad isku dhafan madax isku dhafan maaragtay runtii waxa dhanba u leeyahay deerkeed inay noqdaan waxaan rabaa aan ku hadlayo magaca reer galmudug iyo shacab weynaha reer galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed inaan ballan qaadno maanta laga bilaabo in maaragtay nabadda aan ka shaqeyno oo maaragtay runtii nabadda laga shaqeeyo waxa loo baahan marka inaan ka shaqeyno sidii cooskana loo wada baaqi lahaa biyahana loo wada cabi lahaa dadkuna oo wada noolaan lahaayeen noloshana loo wada waxaan qabaa inaan kelmad idhaahdo mudug ama gaalkacayo cudurkaaga la arag ee caafimaadkaaga ha la arko hawayaan runtii sidii loo xusayba aagani horta waa xudunta ummadda dhulka ummadda Soomaaliyeed xuduntii weeye elatay qof xuduntii iyo wadnaha laga ayaana ma caafimaad qabi doono hadday xorriyad tahay hadday nabad iyo horumar tahay intaba halkan bay ka aasaasantaa badiba waxaan jeclahay hawshani waa fursad muhiima maaha inay muhiim u tahay mudug ama gaalkacayo laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan u arkaa inay muhiim u tahay waxaan hortiina ka cadaynayaa wixii aan fulina inay fulayaan oo Puntland ka fulayaan si daban uga fulayaan waxaan hortiina ka cadaynayaa maamulka Puntland shacabkiisa odayaasha dhammaan ciidamadu inay u joogaan maanta nabadgelyo daba oo xaqiiqa ah ومن فضلكم waxaan codsanayaa aqligu ha shaqeeyo waa aragnay dhimasho iyo daawac waa aragnay in badan baynu soo joogay hebel baa dhintay loo abtirinayo hooyadii loo abtirinayo labadaba suurtagal maaha haddii la fikro waxaan inay sii socdaan ilaahay ha inoo fududeeyo kulligeen hawshan aynu isugu nimana waxaan rajaynayaa ilaahayna ka baryayaa inay inoo wada hirgasho waxaan rajaynayaa marka dambe aan imaado gaalkacayo inaan dhinaca kale u gudbo ayaan dhaweyd baan yidhi wareedhe aan israacna muufaan u doonanayaa meesha waa hubaal weeye